dhalinyarada waa kuwa ugu badan ee mar walba si qaldan loo adeegsado xilliga doorashada iyadoo la sheegay in dhalinyarada ay ka qayb qaataan colaadda ay huriyaan siyaasiyiinta wadadana gaar ah si ay taasi u dhicin doorashada soo socota ayaa hay'adda PACT oo kaashanaysa hay'adaha County Watch iyo Mercy Corps ayaa dhalinyarada ka kala socotay deegaanada ismaamulka Mandera iyo Marsabit shir wacyigelin ugu qabatay magaalada Mandera. Shirka oo ay maalgelisay hay'adda USAID ayaa diiradda lagu saaray sidii dhalinyarta uga qayb qaadan lahaayeen nabadda iyo xasiloonida doorashada soo socota. Today we are here in Mandera town to meet with young people that have been put together from different counties, running all the way from Moyale, Marsabit, Ramu, which is Mandera North, Lafay, Banisa. We have also brought in young people from Mandera East and Mandera West. And this is particularly regarding three very core issues. The first one is countering violent extremism. We are also talking about youth leadership and spaces that are available for the youth in the devolved governance structures. And we are also talking regarding issues of youth involvement in ensuring peaceful elections. Marsabit and Mandera counties are actually among the hotspot counties that have been highlighted by three very significant reports. intuu shirka socday dhalinyarada ka soo qayb gashay ayaa isweydaarsaday sidii dhalinyarta uga hortagi lahaayeen in si qaldan loo isticmaalo iyadoo loo adeegayo shakhsiyaad dana gaar ah wato. Dhalinyarada ayaa dhankooda sheegay inay wax badan ka faa'iideysteen shirka ayna hadda wixii ka dambe u wada istaagi doonaan ka shaqaynta nabadgelyada. ka faa'iideysan mashruucan oo hirgelinaysa PACT iyo County Good Governance waxay isu keeneen dhalinyarta Marsabit way isu keeneen Ramo mumkin joogna dhalinyarada ay isu keeneen ilaa Banisa Ramo sub counties haddana waxay ka wada imaadeen Mandera County oo guud waxaan isku mashruucan waa saydu faa'iido u yahay dhalinyarta marka dhalinyartana waxaan u baaqaynaa in ay doorashadan soo dhaweynayaan nabadgelyada ay muujiyaan oo si xun loo isticmaalin. Na himizo langu kuu kwa vijana na jamii wote ni kwamba wakati tunavyoendelea na uchaguzi, hii uchaguzi ni itakuja na ipite na tutabaki kuwa mandugu, tutabaki kuwa majirani, tutabaki kuwa masemeji katika kaunti hii. So ni muhimu tudumisha amani katika kila hali. Alaamaha ammaanka ee ku sugan ismaamulka Mandera ayaa iyagana sheegay in si buuxda ugu diyaar garoobeen doorashada soo socota ayna si adag u sugi doonaan ammaanka ismaamulka Mandera inta doorashada lagu guda jiro. The National Police Service is supposed to they will join hands with the police and they will ensure that our area is calm. So once they are recruited, they will get the brief and there will be police presence in the ground. Two, we've held a lot of these meetings with the stakeholders, including the county government and the various stakeholders that we have, to ensure that what goes to each and every person that we need peace in our area. Three, we have reactivated the peace committees. Ismaamulka Mandera ayaa kamid ah meelaha laga cabsi qabo inay ka dhacaan rabshado la xiriira doorashada soo socota. Guddiga qaran ee isdhexgalka iyo mideynta dalka ee National Cohesion and Integration Commission oo kaashanaya hay'adaha maxalliga ayaa dhowr jeer hore olole nabadeed uga qabtay ismaamulka Mandera taasoo lagu wacyigelinayo dadka deegaanka inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida. أحمد عبد الرشيد حاجي RTN Mandera.